udubkiisu wuxuu gaaray wadada uu maro in la dareemo la yidhaahdo wadada nabi maxamed baa maray sallallahu alayhi wasallam. qofka uu salaamo oo musaafaxeeyo oo gacanta geliyay maalintaasoo dhan uu udubgeedii waa laga dareemayaa qof kasta oo ku salaamo ama qof kasta oo la kulmo. caruurta yar yarka ah markuu soo maro ee mid ka mida uu madaxa ka taabtana caruurta kale waa laga garanayaa. waa axaadiis saxiixa intaba oo muslim iyo bukhaari iyo sunankaba ku sugan. nabiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay umu salama gabadha la yidhaahdo umu sulaym, umu sulaym gabadha la yidhaahda ee anas binu maalik hooyadii ah. umu sulaym nabiga habar yar bay ugu cumuday, maxram bay u ahayd oo nabiga hooyadii aamina binti wahab iyo ayadaa ridaaca xaggeeday walaalo ku ahaay. in badan buu imaan jiray gurigaasoo mararka qaarkoodna uu iska seexan jiray. maalin buu nabigu wuxuu soo toosay xijaas meel kulul bay ahayd, intuu yar qaylowshaday iyadoo dhididkii nabiga ka baxaya ay sidaa u tirayso saa usoo qaadayso ay dhala yar ay sidaa ugu shubayso. markaasuu nabigu yidhi, maxaa samaynaysaa umu sulaym? waxay rasuulka ilaahay, dhididkaagu wax kastoo udugga uu ka udug badan yahayo dhiibkeennaa ku darsanaynaa, dhiib baan ka dhiganaynaa, waa ismarinaynaa, wanaag baa samaysay buu nabigu yidhi sallallahu alayhi wasallam. nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa dhididkiisa ama jismigiisa ama sida uu ahaa caraftiisu noocaasay. nabigu nuur inuu ahaa qur-aankaa caddaynaya, qur-aanka ayaa caddaynaya nabigu nuur buu ahaa sallallahu calayhi wasallam. qad jaa'akum min allaahi nuuru wkitaabu mubiin ba ilaahay fi suurat lmaa'ida qad jaa'akum min allah, ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun huwa muxamed sallallahu alayhi wasallam wkitaabu mubiin, kitaab cala xaqa iyo baadilka kala caddaynayana ilaahay baa idiin soo dejiyey. horta nabigu nuur buu ahaa. kelimada ta nabigu nuur ma ahayna qur-aanka caddaynaya inuu nabigu nuur ah. imaamu aalusi imaamka la yidhaahdo kitaabkiisa ruuxu macaaniga markuu aayadda fasirayo sidaasuu ku fasiraya, wax kelimo qof islaam oo qalbigiisa iimaan ku jiro uu dhihi karo nabi maxamed baa injiri lahaa sallallahu calayhi wasallam ma ka suuroobaysa. sidaan anigu aaminsana qof qalbigiisa iimaan ku jiro injir laba arrimood bay leedahay. mid waa midda koobaade injir wasaq bay ka dhalata, waa wada ogna meel aan wasaq lahayn injir ma yeelato, oo injir gebigeedaba wasaqda unbay ka imaataa. ee qof qabaystay, maytay, wax carfoon ismariyey, isnadiifiyey, injir ma u imaan karto. injirtu wasaqday ka dhalata. qofku markuu qabaysan waayo, dhididkiisa uu la joogo, uu ku daaho, ayay injirtu ka dhalan kartaa. waa mid. tan labaad, injirtu waa nafsi nusqaan meesha ugu xun wey oo dadka caadiga qofka ka mid a haddii la yidhaahdo injir baad leedahay, qof ogolaanaya ma jiro. waa nafsi meesha ugu xun wey. marka nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam oo udubkiisi iyo caraftiisi iyo dhididkiisu ay sidaa ahayd, horta injir uma imaanayso iyo wax la mid a, jirkiisuna wasaq ma yeelanayo. tan labaad, nusqaan in nabi maxamed calayhi salaatu aad tanqiisisood injir ku sheegto labaduba
waxay keenaysaa gaalnimo. Waxa ugu yar ee tanqiiska aqallu qaliil ama adnaa qaliil, waxa ugu yar ee tanqiisa wax yaree nusqaan haddaa nebi ugeyso. Aiman waxay leeyihiin hadduu qofku yidhaahdo rasuulka maradiisu wasaq bay lahay, injir maaha, maradiisu wasaq bay lahay, meel baa wasaq kaga taalay, maradiisa wasaq lahayd waa tanqiis, gaalnimay keenaysa. نبي محمد بن إنجيل الله صلى الله عليه وسلم كلمة حبو كهد اسمه صدوه حبو كهد وقالبه قفتين النبي محمد بن إنجيل الله دينة إسلام فهو كبح حبو كيسونا وحل قتله وحل إلى ما قفك نبي تنقيسي دينة هو كبح توبتنا مال حتى هدوسه نغضى توبت مال حكم في سوى الدب إلا دلو حكم في سنة واسدة إلهي سبحانه وتعالى ددك إيمانك لو إسلامك وحا نوع عصوك لتو قال لماذا سفر نوع عصوك لتو هذا نقبل البلادي وحا ببعطنا ما أنت جرتو إيا وحا دينتا ما شاء الله ما لنا يوال عكتان إن قفكو دين الإسلام كأو كو دير هذا أو هو الرب وسكيرا مولد لما دين كريم أنت المولد هو حرام كلا ودي أو كلا تهي وأهل الدين إيو وحي صوب ذنب وحي صوب جاء ما أنت إلا إلى نبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم واحد الشيء وارد واحد الشيء وارد ذا قفل أركب هو قفل حد ليه أبانتو لا أكتعب حد ليه هو لكن هدو قفل اسك حد له قف جاهل هدو اسك حد له سيفر البودين توقف حي محل الرواب ذات الإسلام كا إني دين تودا دين تودا والله ليه إني بسو جيدا مالك دين تودا إني بسو جيدا قال لما دي بقى سي ترتيبة ترتيبة ذات الناس وقلني سي ترتيبة نبي أنا صلى الله عليه وسلم وإنا جعلنا وأن وينينينا وأن تعظيمينينا إلهي با وينيني وحي إلهي وكشيري با كشيرينا ماشي إلهي قلني ما قال سينكرنا وأن وينينينا نبي عليه الصلاة والسلام قفكي تنقيسي ونبي عليه الصلاة والسلام حقيرا ونبي تنقيسينا دينة إسلام كوكب حياة توبتنا ملك واجب كيسنا وإن لدلو حوم كيسوا القتلوا حوم كيسوا القتل وقالوا بي حاسسوا ويكفر من وح إسلام وصلاة كما أنصحيسوا لقم الدبتو كنكرا ومشرك دين إسلام وقبح توبتنا ملك واجب كيسنا إلا دلو والله أعلم.